أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمانتي بومد الصومالي مركز سواد جوكتنبا وإسلام ظاهر وإذن الله رمضان مبارك. انت كنت بوح عن لي هاي عاو او للي هاي انت بضان لغو قياسو انت ايها بينك وغيرك بضنا حبينا ده إلهي إلهي هنالو كل مية وناك جيدة إلهي بنتها أنا جاي عليو لا يدنوت أنا جاي عليو إلهي أنا جاي أخبر الله بدان كي أجر كيسي إلهي جنة ده نقول كل ميو دل كان أنا هكذا دل برواقع دل كان أنا دل هالشيء صح وعقل إليه وقرا شغله كل يوم عيد سلام يا رب سلام الله عليكم جميعا. أنت كده بروح من دون يا عوا لما برنامج آد وقاعد قابل إن أنا لو ذاقه مجتمع الصومالي إيه وأنا سلايه واتكا gaabisay koo waxaan doonayaa insha allah salaam alaykum jamiican waxaan doonayaa marka koowaad in aan kamaan qayb ka qaadan cadowgeenii sukeeyaha noqday cadowgeenii sukeeyaha noqday kenya waxaan maqlayaa mujrimkii munaafiqa ahaa oo aad ogeydeen goortii u dhashay waxaan caawa keliya aan eegayaa inta rajada leh ee waa un garata ee soomaaliyeed baan doonayaa inta aan rajada lahayn ee rajo beelka ah ee maankoodu maxaa dalkooda qabyaalad sanam qabyaalad ah siistay maanta oo hindidii ay gubayaan sanamyadii waad ogtihiin sababtii keentay koronaha waan isleeyahay waa xigmad ilaahay iyo dadkii indiya ee dadka labaad ee adduunka ugu badan kadib markii ay ogaadeen inaan sanam waxba u qaban karin balse uu wax u qabanayo ilaaha qaadirka ah kadib markii ay muslimiintii ka qayb qaateen caqliyad aada u wanaagsanna keeneen oo ah ay u tuseen buudhistihii la dagaalami jiray ee masaajidadoodu gubi jiray ee maaragtay maadaama muslimku ay lo-da qashaan oo ay xalaal noo tahay iyaguna ay ilaah ka dhigtaan dhibaatooyinka ka dhashay oon muslimiinta aan ogeyn in hindidu dhibaatada ay ku samayn jirtay buudhistu oo ku samayn jiray dadka muslimiinta markii koronuhu imadna muslimiinta ay u istaageen in ay ama ay tusaaleeyaan dadka buudhistaha in diintani ay tahay diin iscafin isu naxariisasho ixtiraam iyo wanaag wadata kadib markii masaajidda ay gubayeen gogol loo dhigay taasi waxay keentay in ay boqolaal kuno hindiyi soo muslimaan dabeetana ay yidhaha allahu akbar sanamyadi inay jijibayaan laakiin waxaanan weli filayn ma doonayo wacyigelin kuma karaya anugura kuwa sanamka qabyaaladda sita qabiilku waa wax jira diinteenni waa ogol laakiin marka si xun loo adeegsado sanam laga dhigto macnaheedu uu yahay markii dowladnimada qarannimadii soomaalinimadii dalkii diintii intaba la siisto oo si dadban weliba oo munaafaqad ah loo isticmaalo waa sanam qarsoon marka kuwa waxba ku kari mayno laakiin waxaan doonayaa inta rajada lahayn soomaaliyeed ee inta wanaagsan ee soomaaliyeed kale ta halkan aan uga jeeday iyo inta dib iga daawadnoota inaan wax yar wadaagno waxaan u socdaa dalku waa naga dhexeeya isagaan ka leenahay dal dalabaad ma lihin dowladnimadu waa tanaagta dal jiri maayo haddaan dowlada jirin dalna waxaa burburiya dal dhibaatadii dal wuxuu galaa colaaduhu waxay u qaybsamaan laba dal waxaa burburiya colaad colaaduhuna labay u qaybsamaan labadaas marka waa islaamaan mid waa dagaal shisheeye oo kugu yimaado oo kugu soo duula midna waa mid sokeeye oo gudahaaga ka dhasha kan dibaddeel kaaga yimaada haddii maanta ingiriis ama jarmal ama maraykan ugu soo duulaan oo adduunyada dowladda ugu xooga badana waxbaa noo hambaysma waxbaa noo soo hara waxbaa soo hara laakiin marka kan sokeeye dhaca waxba ma hambeeya isagu waana naqaanaahoo taariikhda dee na baraysa oo annagaa soo marnay qudheena waad ogeeda 30 kii sano waxaynu soo marnay waxba ma hambeeyaan waxba ma hambeyaan yaa curiya waxaa curiya curiya qof dan leh shaqsi danaysta oo kursiga ku fadhiya iyo kuwa ka rida leh waana soo martay maxamed siyaad barro isku dhejiyey kursigii iyo kuwii etoobiya dabada la galay burburkii ka dhashaa dalkeennu eeday yaa sababta koowaad iskale kan kursiga ku adkaysta ee ku dhiga waa sababtuu leeyahy kuwa kalena way ku qabsadeen dabeetna burburkaasaa dhashay marka qofku markuu kursi isku dhejiyo waa cadow daleeya haddii qofku uu danaysta noqdo mas-uulna dal u noqdo oo dad u noqdo waa cadowga koowaad ee umada yeelato absolutely taas lays weydiin maayo cadowga koowaad ee dal iyo umada yeeshaan waa mas-uul kursi isku dhejiya
kuwa kalena waa ku qabsanayaan, dabeetana waa ukun dalku halkaasuna ku burburayaan. Farmaajo marka halkaasuu maanta ku aadaya kursi jacayl. Anu ceeb kale umahay, laakiin kursi jacaylku muxuu keenaya? Wax walbuu baabi'inaya, wax walba ayuu baabi'inaya. Waana soo mar qofku markuu marka kursi jacaylku u danaystay u danaystan kursi jacaylku waa danaystanimo, ta jacayl maaha, waa danaysi. Taas maxay keentaa marka qofka inay dhigto meel aan qof damiir leh uusan geyin inuu fariisto, in ay kasoo baxaan ficilo qof damiir leh uusan samaynin. Maxaana keenaya? Jacaylka kursigaa keenaya, danaysigaa keenaya. Danaysigiiba wuxuu la gelayaa meel aan gobigelin, aan kasoo aan soo qaadana. Marka waxaad hore u maqasheen mujrimkii mujaahidka cabjaran watay inu wa mujrim, waa daba dhilif, waa ninkii Kenya watay, waa ninkii Mandheera noo soo fariistay, waa ninkii dadka laayay, waa ninkii buulaxa ragga kule dadku laayay, dabadinta waa la soo xiray, waa la qabtay, waa baxsaday, waa dambiile. Haddana waxaan maqalnay wuxuu ahaa waa mujaahid ol, muxuu ahaa mujrim, muxuu noqonaya marka, muxuu soo baxaya xisaabtii marka, waxay soo baxaysaa mujrimkii mujaahidka ahaa. Labadii isku qaadanaya, labadaas kelmado marka marka la isku daro maxay dhalayaan? Waali qof waalan, ama dhaqan waalan, ama ficil waalan, wa camal waalan wey. Maxaa keenaya? Danaysiga iyo qabyaal. Danaystuhu waa qabyaal, wuxuu sameeyaa qabyaaladu isticmaalaa si uu isagu difaac uga dhigto, isagaa isku difaacay. Qabyaaladu qurunkay difaacda, wanaag ma difaacda iyadu, xikmad na mare wey. Maxaa dabeetana soo baxay? Haddana waxaa hadda soo baxay cadowgeenii sokeeyaha noqday, siduu ku noqday Jabuuti waad ogeydeen sukeeyan u haysana, yaa nooga sukeeyan? Waxaa nooga suka maray niman la yidhaahdo Ethiopia, dantaa gashay, dhexda dantaa gashay oo shaqsiga ka gudub. Haddana maxaa maanta jooga Kenya? Maxay ahayd Kenya? Baddeena iyo haysad waxay cadow nagu duulaamaya oo isa soo xera talaalaysay. Muxuu ahaa dilay ku ruayay cadow? Waxaan u goynay xiriirkaan u goynay, waa erinay, waxaanu eriyeynaa faragelin. Ko baddeena iyo haysad, laba soomaa oo ku raacsana in la eriyo safiirkeeda, waa ku raacsana in la eriyo. Waxaa la yidhi haddana waa la heshiinay. Maxaa meeshay ka baxay marka? Waxaan rabaa inaan su-aal isweydiina ah dalkanaan leena. Farmaajo waxaa lari waa mas-uulkeena qaar baa raacsan. Su-aal baynu doonaynaa aan ku qanci karno oo caqligu aqbalo oo soomaalinimada aqbasho oo diintu aqbasho oo aadamanimada ay aqbasho. Maxaa meeshii ka baxay? Ma baddii bay noo soo celiyeen? Ma faragelintii bay inaga daayeen? Kenya miyaanay ma Kenya magac kale yeelatayo cid kale noqotay? Ma mar labaaday dhalatayo dowlad kaloo sukeeyahay hadda noo taayo? Ma wax kalaa soo baxay? Maxaa isbedelay? Halay sheego bal, waxaa isbedelay? Halay sheego ee aan danaysi qofeed ahayn, kii shalay, danaysigii shalay xagga iga dhig. Danaysigan labaaday kasoo dao, waxaa isbedelay? Yaa ibar kala warimanku ma baddayay noo soo celiyeen? May ayaa mid hala yidhaahdo qof Soomaaliya oo idhi kara maya baddii noo soo celiyeen? Ma jirto. Waa hadda kan anwarmaataanadiri inta rajada leh, dadka rajada leh baan doonayaa in aan kuwa aan rajada lahayn moogtahay lagamasi, wax laga sii doodi kara maaha, wax laga sii murmi kara maaha, wax laga sii hadli kara maaha. Kuwaas waxaan leeyahay rajo malaha, laakiin inta rajada leh way waxaan ka hadlayaa. Anigu waxaan dhegeystay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo leh Kenya waa ehelaleen, waa walaalaheen, haddii ilaahay kuu roon yahay intaasoo qaxootiyaha inaga joogta. Haddana waxaan aragnay safaaradoodii la xiray, waxaan kala soo noqonay xiriirkii aan u goynay. Haddana waxaan aragnaa ma ahan waa walaalaheen oo la leeyahayo, waxa la soo celiyey xiriirkoodii. Haddii ilaahay kuu roon yahay xiriiradii, xiriirkii aan la lahayn Kenya. Ani marka waxaan isleeyahay waxbaha Kenya wax wanaagsan, waxbaa isbedelay baddii bay ilaa shalay. Maxaan xiriir kugu goynayna? Baddeenay haysteen, faragelinay nagu wadeen. Cabdullaahi Saciidan shalay tu aaday, Axmed Madoobe haddaan shalay ku xamanaynay. Aniga waxay ila tahay meeshaas dee ciidamadooda weli gudaha ku jireen. Axmed Madoobe weli saaxiibay leeyihiin, baddii weli sidii nooga haystaan. Haddaadan ii sheegi karin waxa isbedelay
iyo haddii alle idankeeda leeya dadkii aadanala lahay waa dadkii maaragtay kaleeto maaragtay soomaalidii kalena lahaa waa daba dhilifiyo iyaday heshiis leeyihiin. Haddana safiirkiina lagu celiyey, heshiisna lala galay, oo wixii ay iska okay noqdeen. Su-aasha aan isweydiinaya waxa weeye, ama qofka soomaaliga ay tahay inuu isweydiiyo walaalayaalow, wareelma deerreyaal waxba isbedelaye, ilan waxaan rabaa wixii inay yeeshaan ma ogtahay, inay sabab yeeshaan. Yaa sababta ii sheegi karaa? Ma waxay sababtu noqon kartaa gadar baa u timid oo xataa ugaba ma ilaan wada hadlin annaga madaxweyne ahaan waqtigiisu dhamaaday ee madaxweyne dad la leeyahay oo madaxweyne waqtigiisu weli jiro inta u tegay ma aysan wada hadlin wax wada hadal xataa ma jiraan. Ma gadaraa dalka nalale ama siyaasadda noo hagta gadaraa timid waa ognahay danaha gadar annagoo aan axsaan ku qabno anagu aan waxaa noo dhexeeyeen wanaag iyo xumaan midal noo dhexeeyeen laakiin ma aha matalaada ummaddeenna iyo dalkeenna ma noqon karaan turkigaa noqon karan dalkan annagaa iskale go-aanadiisina annagaa iskale aaway hankii soomaaliyeed aaway dowladdii soomaaliyeed aaway dadnimadii soomaaliyeed aaway rajadaan lahayn sidani weli masaasaad kusii ninka sidaa ku daba joogi raba dan iyo yeelkiid. Intaas waxaan doonayaa in dadka soomaaliyeed su-aashoodii ay iga koobnaato ma ahan inaan anigu daliilinayo wax, laakiin waa waxa muuqda ee waaqica ee ummadda soomaaliyeed og tahay ee aan laga murmi karin ee muuqda warannaga kenya ma wada hadal miyaanu wada hadal farmaajo oo waqtiga uu ka dhamaaday oo xoog ku haysta meesha ole weli madaxweyne waqtiga uu sakara afarta sana weli ku dhex jiraale afarta sana ku dhex jiraale ilmaa reer miyuu u tagay miyay doodeen waa qodob kenya miyay noo soo celisay baddeen miyaan ku heshiin waa maya ma ciidankoodiiyay nagala baxdayo intay ciidankoodii nagala baxdaya nabad kurugoda nool waa maya faragelintii miyaa meesha ka baxday oo axmedoobe iyo minfiraa kala baxday arrinkaa miyaad maqasheen iyadoo laga heshiiyo leeyahay jubbaland ay faraha kala baxay ilaa shalay jubbaland ay ka wadaashee ka waatay lahay miyaad haysaan mahayn laakiin waxaan haynaa gadar oo timid iyo iyadoo gadar iyo maaragtay waxaan aragna un nimankii villa soomaaliya ku oodnay oo kulmay iyo kenya ehelaannahay walaalana intaasaa maqan ma saasaa marka dowladnimo iyo han iyo qab iyo dadnimo iyo dowladnimo iyo wadaniyad ah ilaahay baan idin ku dhaarshay yaa ii haya halay sheego waxaan rabaa ja qof kastoo soomaaliya naftaada wax ka weydiiya dalkan adeeskale farmaajo dalku uu noqon maayo oo walaahi dowladnimo waxaad ku tahay markii dalkaagu ilaashan yahay sharaf markii siyaasad macquul aad ku socoto aaway nimankii daba dhilifyad ahaa haddii farmaajo saas yeelo aaway wadaniyadiisa war maxaan ku qanacnaa dalka yaa matalaya magadaraa matasha mase yaa matala dalkan war miyaysan ay xataa cidda waxna dhex yaala anagu inaan kulano wada hadalo war maxaynu ku wada hadalna anaga ethiopia kenya war maxaa safiirka marka hore lagu qaaday maxaa sadda lagu celiyay war maxaa heshiis ku kala go-ay muxuus hadda isku noqday yaa ii sheegi kara caqi yaa hal jawaabiga siiya oo keliya simple answer one answer keliya yaa ii sheegi kara kenya waa cadow haddana waa sukeeyaheen haye mujrimkii mujaahidka ahaa waa daba dhilif oo ahaa cadjana haddana waa mujaahid war walaalayaalo waxmaydisha waryaha ilaahay yaqaan war waxaasi waxaan rabaa marka inaa hadalkayga kusoo xiro baddeenna xagga ku dambayn doontaa haddii gadar soo gashay haddii ay wixii noqdeen danaysi haddii ay aan ognahay markii horena sida ay ku baxday aan ognahay maantana aan u jeedna kani siduu yeelay rabbi baan idinku dhaarshaeye soomaaliyow wax iska weydii waxa aad adigu leedahay xaggay ku dambayn doonaan baddeenna xaggay ku dambayn doonta rabbi baan ku dhaartay maantay noogu daranta halista baddeenna leedahay maxkamad ha taalo laakiin soo shalay ma aynaan lahayn nagulama dhexdhexaadin karo annaga iyo kenya maxaan badda aynoo laysku dhexdhexaadinaya hadda qadar maxay nagu soo gashay ama maraykana wato ama cid kalaa wato
aaway tootoolayaashii la oran jiray kutiiriye iyo ninkii la dhihi jiray farax macalin ay aaway mahadlan walaalayaalo waxay dhahaya munaafiqiinta ha la tashanina ha ku tashanina waxaan idinkaa iska leh danaysta waa tuug ilaahay kama boqo ma xishoodo siyaasad ma hagi karo maxamed cabdulaahi farmaajo wuxuu ku sifoobay dabadhilif dalgad ah oo ugu hooseeya aabid wixii dhacay tiyo indhaha wixii lagu wada hayo ka soo qaad annaga jabuutadadaynu wagtaa eritrea dhulka haysata damiirkeena soomaalino ha ilaabino africa ila aad ba olol ku salaam u fiirso mankan aqbalay magacdeeda maxay ahayd hiil qaran samayn hiil walaal hiil walaal magacooda maanta maxaa layidhahda xiriirkan weyn waa dadkii soomaali ogaabo qofka ninka ciisaha ama gida bursiga ama soomaalida meeshaas jooga dalku kula leeyay inta anigu aan soomaaliya kuleeyay kuleeyay samogdin waa dastuurkeena og waa dal soomaaliyeed eritrea dhulka haysata maanku wuxuusan aqbalin eritrean heshiis la ah jabuutian colaysl waxaan xataa haddii qalab jiro waxaan aqbali karin qofnimada waa inaad ka aamusta waa inaad ka gaabsataa waa inaad waa qodob wey qodobka labaad ethoobia iyo kenya anagu cidda noo colaad badneed u ognaa ethoobia in heshiis loola noqdo anigu ogolaa inta aan ka xoogaabayn laakiin midaan layga dhaadhicin karayn kenya cadowa ethoobia sokeeya taas markaan saas yidhaahdo haddana waxaan ogolahay in ciddii noo gafta ee gef geysata ee wixii horey naga haystaan labadoo dhul ay naga haystaane ciddii dhul kasta dhul kalen haddana naga qabsata ama bad kaleto inaan iska dhina colaad maxamed olol aad baan ku salaamay in aynu iska dhicino in aynu xiriirka u goyno in aan siyaasiyan kula dagaalano waa ogolaha kenya oo kale waxaan rabaa laakiin in aad ii caddayso waa ognahay badda inay haysato waa ognahay inay faragelin nagu hayso waa ognahay kenya dhibaatadeeda waxaan rabaa marka haddii aan la heshiinay wixii aan kula heshiinayo inay caddaadaan ood igu qancido maxaa meeshii ka baxay wixii aan isku haynay miyaa meeshii ka baxay oon ka heshiinay ma waxaa xataa wada hadlay wixii xukuumadda sheeginaya waqtigu ka dhacay maxaa cabdullahi farmaajo wuxuu ileeyahay weli afartii sana ii socota bal afartii sano hoos u socota aan kasoo qaadno aan waalano aan la waalano walaalayaalo xataa ma wada hadlin maya marka intaas ummadda soomaaliya intaasaan usii daynaya waxaan leeyahay halis bay baddeenni ku jirtaa berigana waa ku xiga danaysiga farmaajana keenaya abartii mare guduudahayd ee zair ama congo ee sharafkeena la hoos dhigay iyo danaysiga gaarka ah iyo hantida la waayey ee maanta qadar laga doonayo baddeenni waa iib qadar waa naqaana waa dalaal da-yar xariiftama waxaas kale inay ka faa'iidaan carabahoo dhan baa iyagay imaaraadka waxay iyo sacuudiga waxay isku qabteen waxay tahay waa jallenjiga ka dhexeeya waa dalaalnimada ka dhexaysa cid waxayna rabeen inay dal kasta iyo dad kasta boobaan marka waxaan leenahay danaystaha aynu diidno si aan dalkeena u difaacno yaynaan ku qaybsamayn yuusan na qaybsamayn hadda dhexdeena ka dareemaysaan in uu na qaybiyey danaysto inaan qaybsanay war wad arkaysaan yaysan na qaybin intaasaan kusoo koobaya barnaamijkan aad baan usoo gaabinaya waa suxuurtii adhow waxaan doonayaa barnaamij kaleeto oo aad u muhiim ah oo la yiraahdo caawa waa sports kow wixii arin aad iyo aad idiin taaban doona ayaana ka hadli doonaa khaasatan waa inay isu yimaadaan bahweynta sportiga soomaaliyeed khaasatan kuwa muqdisho jooga waa inay isu yimaadaan haddaan na soo gelaya waadna mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan idin leeyahay rabbiga qaadirka iyo dalkeenana ha difaaco dembigeenna ha dhaafo damiirkeenna iyo caqligeenna ha difaaco ha soo celiyo aadame dhammaystiranoo diin lahoo dhaqan lahoo dal lahoo soomaali aho
wax qaato waaqica ogaada hanaga wada dhigo si aan u midowno una aragno shaydaankana dhex rafanaya ee isku keena dilaya ee ina qaybinaya ee danaysta ee aan damiirka lahayn. Ilaahay hana tuso ceebta uu leeyahay iyo qofka wanaagga uu leeyahy, labadaba Ilaahay hana tuso. Ilaahay nama dul